walaalayaal ku soo dhowaada casharkii soddonaad ee kitaabkii matuna bi shujaac. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin wa sallallaahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa ashaabihi ajma'iin. Qaala raximahullah wa faraa'iduha thalaathatu. Wa faraa'iduha damiirka xaquhu noqonaya aljumuca. وفرائضها صلاة الجمعة فرائض كذو ثلاثة وسدح خطبتان يقوم فيهما لبا خطبة أو يقوم فيهما أو استاغا يدحد ويجلس بينهما انت أود حيثنا أو فريصنا وأن تصلى إي إلا تكذو رقعتين لبا رقع فيه جماعة جماعة له تكذو فرائض الخطبة أما فرائض الجمعة وسدح لبا خطبة oo yaqoomu fiihima oo istaaga labada khutba dhexdeeda oo istaaga in labada khutbada oo istaaga ya khatiibka waa waajib mana u banaana inuu fariisto ma'al qudrati ala alqiyam haydo la laqabo inuu awoodi karo inuu istaago. Uthman ibn Affan radiyallahu an ayaa waxa laga soo naqliyay inuu khutbeeyay asoo fadhiya, laakin wa lama kabira markuu weynaaday oo da'a noqday istaaga dhibaayay marka soo kale waxa keenaya haddii cilaa keentay inuu fariisto waa macduur, laakin qof awoodi kara inuu taagnaado ma aha inuu fadhi ku khutbeeyo. Nabigu sallallahu alayhi wasallam khutbadiisa waxay ahayd asigoo taagan oo khutbeyn jiray, mana fariisan jirin alayhi salaatu wasalaam. Waxaana tusinaya qawlullaahi azza wa jal wa idaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'iman qaa'iman waxay ka tageen baalay adigoo taagan Nabi Maxamed wuxuu u taagnaa khutbadii uu taagnaa alayhi salaatu wasalaam. Marka khutbada jimcaha khatiibku waa inuu ku akhriyo qiyaam asigoo taagan, wayajlisu baynahuma labada khutba inta u dhaxaysana waa fariisanaya. Ibn Umar radiyallahu anhu wuxuu yiri kaana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasalam yakhtubu qaa'iman, nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu khutbayn jiray asigoo taagan. ويقعد وانا فريسن جرى عليه الصلاة والسلام حديث ابن عمر بخاري مسلم لبدا باوريه ويقعد بينهما لبدا انتو دحيسن وفريسن جرى بين الخطبتين رواية قارو حاكوت كجرت يفصل بينهما بالجلوس وعقوك لسارا لبدا خطبة فردي لبدا خطبة انتو دحيسن وفريسن جرى فردي قال سوى من خفيفة ما ها فردي دير ما مركو خطبة كواد أخريو waxay yaro salka dilka dhigay Nabi Cali (saw) fariisanaayay, kadibna waa soo istaagay khutbada labaad oo dhameystiray. Wa an tusalla raq'atayn in la tukado laba raq'o fi jama'ati lagu tukado, oo kali kali looma tukado jimcaha, waa in lagu tukado fi jama'ati jama'a in lagu tukado. Maxaa yeelay casriga Nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo saxaabada ma jirin khutbo gooni gooni loo tukanayo. Qofka haddii jimcaha dhaafo maxuu tukanayaa? Dhuhur uu tukanayaa, laakiin ma jirto salaad jimcaha oo qofku leeyahay labada ragac kaliya ayaa tukanaya, sax ma aha. Salaatu aljumuca labada ragac ee la tukanayo waxaa lagu tukadaa fi jamaacati, maaha fardi fardi loo tukanayo. Saddexdaas arrimood waa faraa'idul khutba, waa faraa'idul jumuca, jumcaha waajibaadkeedii wey. الفرائض وجمع فريضة، فريضة وواجب جاء. وهيئاتها هيئة لها الجمعة أربع خصال وأفر خصلة ضدوي هيئة لها يقابك معنا لقرب قفك مركي إنه لي ما ذو مركو خطبة حاضرية أما جمعها حاضرية أفر خصلة ضدوي الغسل قبيس وتنظيف الجسد يجرك أولا نظيفيه الغسل وقبيس كمالك جمعها. Sheikhu rahimahullah kumuusan darin faraa'idul jumu'a waajibaadka jumcaha kuma darin, maxaa yeelay wuxuu qabaa ghusl yowmil jumu'a inay sunna tahay oysan waajib ahayn. Masaladuna waa masala khilaafiya bayna alculamaa, ghusl yowmil jumu'a ma waajiba mase maahan in jumcaha loo qubaysto lixuduuri aljumu'a. Culimada qaar waxay qabaan inay sunna tahay, sunna mustaxabba,
oo aysan waajib ahayn. Bacdu ahli cilmina waxay qabaan inay waajib tahay. Hadda ka horna masaladan waa soo marnay, waxaana raajixa in ghuslu yowmi aljumuca ay tahay waajib. Ghuslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim, saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qubayska maalinka jimcaha waa waajib calaa kulli muxtalimin, qof walba oo qaangaara ayuu waajib ku yahay. Xadiid abi saciid oo ku jira fii saxiixi muslim. Xadiidkaasi wuxuu tusinayaa bal wuxuu nas ku yahay oo ku cad yahay qubayska maalinka jimcaha inuu waajib yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna waa amray idaa jaa axadukum aljumca falyaktasil, axadkiid hadduu jimcaha imaanayo falyaktasil, ha soo qubaysto, waa amar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa amray. Culimada qaar way kala qaadeen oo waxay yidhaahdeen qofka haddii uu soo shiirayo waa waajib inuu soo qubaysto, haddii uusan shiirka lahaynna waxay yidhaahdeen waa sunna inuu soo qubaysto. Ayagoo marka afiirinaya xadiidkii caaisha radiallahu anha cilladii ku jirtay, maxaa yeelay caaisha radiallahu anha waxay sheegtay saxaabadu inay shaqaysan jireen maalinka jimcaha ah, kadibna ayagoo shaqadii ku soo dhididay ay imaan jireen jimcaha. Qofkuna markuu shaqeeyo uu dhidido hadduusan qubaysan, dabcan raaixa ka soo baxaysa jirkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu faray inay soo qubaystaan. Idan waxay fiiriyeen sababta nabigu amray calayhi salaatu wasalaam, taasay cillo ka dhigeen. Laakiin xadiid abi saciid itlaaqaa ku jira ghuslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim, oo aan loo kala qaadin in qofku raaixa leeyahay iyo inuusan lahayn. Wa tandiifu aljasadi, iyo jirka oo la nadiifiyo. Jirka oo la nadiifiyo hadda waxaa lagu nadiifinaya waa qubayskii. Wa lubsu thiyaabi albiid, iyo dhar cad in la labisto. Dhar cad in la labisto mar walbay sunnata, oo nabigaa jecel calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi albisuu min thiyaabikum albiid, waxaad labisataan xagga dharkiinna dharka cad labista. Wakafinuu fiiha mawtaakum, mawtadiinana ku kafaneeya. Xadiida waa soo marnay fii riyaadi saalixiin, shamaailna waa ku soo marnay. Riyaadka laftirkiisa waa umaleynaa kitaab libaas waa ku soo marnay. Taana waxay tusinaysaa dharka cad in la labistaa inay sunna tahay, maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam dharka cad uu jeclaa. Midaba kalena waa labistay, cadaankuna in la labistaa waa sunna. Maalinka jimcahana maadaama ay tahay maalin ciidul isbuuca, waxaa mashruuca inuu qofka dharkiisa kuwa ugu wanaagsan qaato. Dharkan hadda waxa ugu wanaagsan waa cadaanka. Sidaasoo kale inuu jirkiisa nadiifiyo waaba la faray. Wa akhdhu dhufuri, iyo in cidiyaha la qabto. Muxuu ka wadaa qabashada cidiyaha? In layska jaro. Wadiibu, iyo diibka, in waxyaaba udgoon la marsado oo diib la isticmaalo ayaduna waa sunna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi waa samayn jireen, oo maalinka jimcaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa booriyey in qofka uu diib isticmaalo, inuu cidiyaha iska jaro. Intaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa booriyey. Wayustaxabu, waxaana sunna ah al-insaatu, in la aamuso fii waqti alkhudbati, waqtiga khudbada, waqtiga imaamku khudbaynayo in la aamuso ama khadiibku uu khudbaynayo waa mustaxab wey, laakiin sida saxiixa waa waajib. Al-insaat fii yowmi aljumuca cinda khudbati alkhatiib waa waajib. Fii waqti alkhudba wuxuu ula jeedaa waa waqtiga khadiibku taagan yahay. Waqtiga ay waajib tahay in la aamuso waa waqtiga khadiibka uu khudbada bilaabmayo, uu bilaabayo intuu taagan yahay uu khadiibku hadlaayo, waa fii xaali alkhudba. Waxaana tusinaya inay waajib tahay sukuutkaasi, aamusnaantaasi, qowlu nabiy calayhi salaatu wasalaam, man massa alxasa faqad laga, wa qowluhu ida qaala axadukum lisaaxibihi ansit walimaamu yakhtub faqad laga. Haddii axadkiin uu yidhaahdo imaamkoo khudbaynaya, hadduu qof ku yidhaahdo aamus,
qofkaasi laqwi buu la yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. qofkaasi wuxuu ku weynayaa meesha ajrulkhutba, khutbada ajarkeedu ku weynayaa. waana xaaraam inuu qofka hadlo fii yowmi aljumuca fii xaali lkhutba, ayadoo imaamku khutbaynayo inuu hadlo. laakiin mancigaasi wuxuu ku qaydan yahay fii xaali lkhutba, haddii imaamku uusan khutbada u taagnayn waa u bannaan tahay qofka inuu hadlo. hadduusan khadiibku u taagnayn khutbada, madalan khadiibku waa yimi, xaadiriintii buu salaamay, kadibna waa fariistay, mu'adinkii baa adimaya. ma la hadli karaa waqtigaas? waa la hadli karaa, hadalku waa bannaanya, maxaa yeele khadiibku ma hadlay, ma taagnaa. khadiibka markuu khutbada koowaad khutbeeyo ee uu fariisto fii xaali juluusihi, ma la hadli karaa? xaaladaas uu fadhiyo waa kuu bannaanta inaa hadasho. laakiin markuu khutbada labaad usoo kaco uu hadalka bilaabo, hadal waa kaa mamnuuc. ujeeddadu waxa waaye marka in khutbada la dhegaystaa la rabaa, dadka xaadiriinta waxaa laga rabaa inay khutbada dhegaystaan, saa darteeda hadalka looga mannciyo. xadiidkan waxaa ku qaydan walimaamu yakhtubu, walimaamu yakhtubu waa jumla xaaliya. hadduu axadkiis saaxiibkii uu ku yidhahdo ansit walimaamu yakhtubu, xaal imaamka uu khutbaynaayo, maxaa ka baxaya? xaaladuusan khutbaynaynaa ka baxaysa. hadalka waxaa la diiday marka waa xaaladda uu imaamku khutbaynaayo oo khutbada u taagan yahay khatiibka, markaas waa mamnuuc in la hadlo. mana ahan keliya sida sheekhu halkan ku sheegay in la yiraa waa mustaxab. waxaa jira axaadiid tusinaysa qof xaadiriinta ka mid oo hadlaaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam iqraaray uu qiray. waxaa ka mid ah ninkii acraabiga ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid maalinkii jumcaha isagoo khudbaynaayo, xadiid anas oo bukhaari iyo muslim ay wariyeen. ninkii lahaa yaa rasuul allah halakat alamwaal wanqatacat asubul, markaa nebigu khudba u taagnaa sala allahu calayhi wasalam, muusan dhihin aamus fariiso, muusan dhihin, laakiin waa duceeyey calayhi salaatu wasalaam. wuxuu la yimid ducaa listisqa, allahuma aqina allahuma aqina. waxaa kaloo lamid ah xadiid jaabir, nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo khudbaynaya ayaa nin soo galay, markaasuu fariistay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa fulaan asallayta ragcatayn, laba ragca ma tukatay? markaasuu yidhi laa yaa rasuul allah, qaala qum farkac ragcatayn, wuxuu yidhi istaag laba ragca tuko. ninkan waa hadlay sooma, nabigaa su-aal weydiiyey asigana waa ka jawaabay. waxay yidhahdeen culimmadu waxaa bannaan qofka inuu la hadlo khatiibka, waa bannaan tahay, maxaa yeele khatiibka waa kii khutbadiisa la dhagaysanayay. hadday jirto xaajo keenaysa in khatiibka lala hadlo waa u bannaan tahay, laakiin waxa la diidaya, hadalka la diidayo waa hadalka bayn alxaadiriin dhex maraya, khatiibka oo khutbaynaya. laakiin haddii qofku khatiibka la hadlayo ama khatiibku uu su-aal qof weydiiyo uu la hadlo, qofkaasi waa u bannaan tahay inuu jawaabo. ama khatiibka uu wax qaldo, matalan aayada qur-aan uu qalday waa laga saxayaa, oo waa bannaan tahay inaad aayadda qur-aankaa qalday aad ku tanbiihisid, maxaa yeele asigaad la hadlaysaa, markaa khitaabkaas uu ku wajahan yahay. axaadiidtaasi ma tusayso insaadku inuu yahay mustaxab, laga qaadan maayo. sida culimmada qaar ay yidhahdeen axaadiidtaasaa laga fahmayaa aamusid inay mustaxab tahay. waxaa la leeyahay labada jihaa kala duwan, hadalka la diidaayo iyo hadalka dadkaani ay ku hadlayeen waa kala nooc. hadalkaani waa hadal loo jiheeyey oo lagula khitaabaya khatiibka, midka la ogol yahay, midka la diidayana waa hadalka ku saabsan xaadiriinta dhexdooda, maxaa yeele hadday ayaga wada hadlaan khutbada khatiibka dhaafaysa. waxaana halkaa ka muuqanaysa khutbada in la dhegaysto sharcigu aad u adkeeyey, khutbada in la dhegaysto sharciga aad u adkeeyey. allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illah, fascaw ilaa dikri illah. waxaa la yidhi u socda dikriga ilaahay xaggiisa aada. dikriga alla waa maxay? waa khutbada iyo salaada jumcaha. wadaru lbayca, beecana ka taga bal, ganacsi hala joojiyo.
لذلك هدي اللي أدمه خطيبك هدو من برك الصوكر وأدنك اللباد اللي أدمه أما أدنك أن خطيبك مركو من برك ساري هاي لأن ذاتك قار طبعا وحالي يقان ألا بأدن اللي أدمه مالك جمعها آذان ككوبات وحالي رادا آذان عثمان عثمان بن عفان كان رضي الله عنه مجل زمن النبي عليه الصلاة والسلام أدنك كوبات جمعها زمنك أبو بكر يا زمنك عمر نمجل هل أدنى أجري وأمرك وخطيبك من بركة صوكر وأدنك لا أدماي عثمان رضي الله عنه سواء كلفتي أو حي أهيدتك إني مغلي وايين خطبتي خطيبك بريق أسنى هذا مجرين مكبرات الصوت ما قال ذي أبلارتي وان منجرين بكرفونه أي استعمالان أو لغا مغلا يو أدنك مركة صوح سمي أدن لغا أدماي صوفة وأدنك كوبات سيدتك أدريمان إن وقت يخطبت دو ذاهي يا أدين الله تعالى قال مرك مساجد كله ما أدين هذا لكن أدين كاسكوبات باهدي سمحة كافية ها كافية ما كرفونا ذا أو قط ميل وكم أغلى يا أدين كا مرك خطيبك ومن بك الصهكرة وأدين كجمعها لا أدين ما يو وحكدم بيا وقت جاس بيع ما أنصحه جناع سجاد جناع سته كان أنصحه ما يو ما هي الله يحيد ودر البيع بيعها لك تقوى أمر إله سبحانه وتعالى ضم ذا أمره هل هذا ذكر إلى دم أنا الله دقاقة هالكاس وهذا كخطبة كواجب تيجي معها مركي مساجد كلا تجي محل إسمري إلا عمس أو خطيب كوركي سلا دقيستو توحي دليل تأهمية أي لا ذا خطبة لكن وح كلا آد مهم وآ إن حاضرين تخطبة فهم آيات أيضا هو مهم إلا وح لو آمسي إن فهمان وآ وح لو آمسي وإن فهمان قوم كاسو هديهن قوما لغة عربية وحبك فهمين وإن لغو لحظ اللغة فهمين أو لغو لغة طابة يتون قد بضو كمرنا وحايا لغو لغة خطبة قصد قيد وموعدة يوانو ما تودن هداد آيات يا حديث أخرسو موضوع صوت دياريسي ومدي إلهي صوح حاديري ولغو واجبه آموس اللي يريو أفك الله حري مركز صوكرتنا من أول إلى آخر وحيسن فهمين أتقضو الأخرسو محاوفة إليسي أو خطبة قصدك لك لها وحلق يا أبا عامد أسئلني إرهدان ما شاء الله خطيبك ما توافعنا محوك فينا عربي في عروك هدلا عربي محكمة يقانان لقيه كما مغلين عضل لقيلي لكن محوك مفهما يعني محالك هذا الهدي اللي روح لك أصلا موضوع أقول وكير هذا كل آيات وآخرين آيات وقرآن كي يقانو مرك آيات للشيء لك يا أبا إن الشيء ما أنت آيات داني وقرآن كي كمتح كان قرآن أقولنا واحد نبع عربي وي آيات حديث عربي قاسر ما فهمه وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين له شافعي ضعيب حيقبان خطبة جمعها وإني عربي أهاته الشرط ربن وإليه وإني عربي تهي وآن لغاك لغو خطبين لكن قولك الصواب معه ويعليان وحير هذه قاركود قار سقار أيها كمدة سؤال ربي وحير هذه هدي صندتك خطبة فهمين فما فائدة الخطبة خطبة فائدة المحيطها مركا بس أجلس ويدي لها صمع صندتك هدي صن عربي فهمين فما فائدة الخطبة وأكد جوابين وحيده فائدة الخطبة وحواية إن صندتك فهمان موضوع جودة هانتي وحير هذا العلم بالموضوع جملة مثلا تقوى كهل ليس سيقودين يفهم أن تقوى لك هل الله سيقود غفك إنه موضوع يفهم مسامين قاريب يا لني هذه غفيرة مثلا عاوة قيامها لك هل يا محاضرة كساب سنتهي ما قيامها لك هل الله خشوعي مسوح غفك سامين كي يا لني وآيات كي أحاديث يا أدلة الله أخرين وحا سامين تي يا لني أدلة وإذا كما فلنا جوابته الشيخ كما فلنا إلا يراد العلم بالموضوع جملة تذكر مرك اللغة وحفان كان على الأقل بعض كم إذا خطبة إن تذكر وحلو فانسي كم نفلنا مرك محا خطبة لما يصلى هذا اللي قبله إن اللي روا له تعليقنا محايا لأن يكون جيسنا واجب ما تعليقه واجب ما تي واجب كهذه فرصة إذن ألا لوني تي له واجبية اللي رأى مصحب بحنا وأجدبت مدة عندما بيت تعليقة وأعرفت أن تذكر كبه يبغى أفضل بها رؤسي بحيوان حقد هذا صعد هيستي
halkii saacna waxaysan fahmay inaad akhrinaysid. Kadib inaad tiraahdaan haddal hal liisii dhegaysto, qasab ma. Lidalika in dadka luqada ay fahmaya wax lagu fahmsiiyo waa muhiim. Anagu ka talabat ilcilmi halkan dabcan muu baahnina ay la tahay in mar walba in noola laqbeeyo noola fasiro inaan carabiga baranaabana laga rabaa. Laakiin dadka caamada ah ee aan carabi danaynin oo cilmi aan ku dhex jirin ee maalinkaas jimcaha isku yimid, haddii khudbada darsi looga dhigi lahaa, darsi haddii looga dhigi lahaa ee maalin tawxiid lagala hadlo, maalin salaad lagala hadlo, bilisaanihimna lagula hadlo, waa darsi ku filan, waa darsi ku filan. Laakiin khudba diyaari carabiya caama waxba aqoonin ula tag, maantao dhan ku dul akhri. Dabcan ajar waa leedahay, ayaguna xuduurkooda ajar waa ku leeyihiin, laakiin faaid xikmatu khudba waa dhaafta dadkaasi. Xikmadu khudbadu waa mucadi, waxay culimmadu dhammaantood isku waafaqsan yihiin. Almaqsuud min alkhudba inay tahay almawcida, almaqsuud min alkhudba inay tahay almawcida. Mawcidadii ma dhacday haddaysan dadku fahmaynin. Hadda qof hadduu halkan soo fadhiisto ee Ingiriis nagula hadlo, dabcan qof qof iyo qawaan wuu jira, laakiin badankeen ma naqaan. Ee maantoo dhan aayaad iyo axaadiis uu akhrinayo ooynayo, ilintiisa laga yaabo in la yidhahdo waa khushuucsan yahay, laakiin muxuu ka hadlay? Annaga nama saameyn warkiisa, wax saameyna naguma yeelan. Maxay ruuxuu ka hadlay maanaan fahmin? Meeshaas waxaad moodaa in la iskaga dhego waa carabi. Nabiga ku khudbay jiray, nabigu carab ahaa calayhi salaatu wasalaam, luqadiisu ku hadlay. Midda kale tafsiirka soo lama fasirno, yaa qur-aanka baa halkan fasireyno, afkeenna ku sheegna, ma carabiga ku dayno, soomaa waxaan u fasireyn inaan fahmno, axaadiista waa fasirna, luqadeenu kumaanan deynin carabinimada. Xujo maaha in la yiraahdo luqada carabiga maadaama lagu khudbay jiray weligeed ha lagu khudbay. Mawcidadu waa qasdiga khudbada. Dadka aayaadii axaadiitay fahmi kar inta loo soo qaato loo macneeyo biluqatiim way ka nafci badan tahay inaad warqada carabi ku soo qaadato. Waxaa ka yaab badan khadiibka laftirkiisa waxaa laga yaabaa khudbadu akhraa inuu saa aqoono, waana dhacdaa in badan. Kitaabu u tagayaa khudbu soo guurina asiga laftirkiisa ma fahamsana khudbada, waxay ka hadlaysa ma yaqaan. Xoogaa sida wax loo akhriyo yaqaanaa, carabigaasuu akhrinaa keliya. Laakiin markuu khudbada ka baxo haddii la yidhahdo mawduucaagi sharax, ma fahamsana, culimmeelaan ka soo qoray. Marka waa musiiba, khadiibkii wax ma fahamsana, xaadirintiina ma fahamsana, waxin waa la akhriya, waana lagu kala tegay. Khudbadaasi aad u faa'iido yartaa dadka in la baro marka oo la fahamsiiyo, in luqadooda wax lagu fahamsiiyo, arrintaasi waa muhiim. Waajibna maahan in khudbada carabi lagu akhriyo, bal culimmada qaar sida Ibn Cuthaymiin oo kale wuxuu leeyahay waxaa laasim in luqadooda wax lagu fahamsiiyo. Imaam Ibn Baz asigana sidoo kale aayadaanu soo deliishay, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmihi liyubayina lahum, dadka daysan carabi aqoon waxay rabaa in luqadooda wax lagu fahamsiiyo. Maxaa nabi walba waxaa luqada loola soo dirayay inay fahmaan. Waman dakhala wal imaamu yakhtubu sallaa ragcatayni khafiifatayni thuma yajlisu, qofkii soo gala imaamkoo khudbaynaya sallaa ragcatayni khafiifatayni laba ragco fudfuduud ayuu tukanaya, thuma yajlisu kadibna waa fariisaaya. Haddii imaamka khudbada ku jira aad timaado ma iska fariisane, maya waxaad tukanaysaa taxiyatu lmasjid kadib aad fariisane. waxaa tusinaya hada daawacadda xadiidkii Jaabir, ninkii soo gala iska fariista nabigu waa kiciyay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi istaag labada ragcatku. Xadiidkaasna muxuu daliil u ahaa mas'alo kale oo ah taxiyatu lmasjid. Culimada qaar waxay u daliishadeen taxiyatu lmasjid inay waajib tahay, maxaa yeelay ninka fariista in loogama harin oo muusan nabi calayhi salaatu wasalaam maadaama uu fariista iskama dhaafin, wuxuu yidhi istaag tuka labadii ragco, marka labadaas ragca ka tegi maysid, uga tegi maysid khudbaa socota. Khudbada socota haddaad soo gasho labada ragca tukanaysa, laakiin waa fududaynaysa, labada ragco waa khafiifatayn, ma aha laba ragcood ku dheeraanayso. Thumma yajlisu kadibna waa fariisanaya, hadduu fariistana wuxuu laasimaya inuu aamuso. Falaadka khudbada dhexdeeda lagu falaadayo waxay la mid tahay hadalka ay la mid tahay, man masa alxasa faqad lagaa. Masa alxasa maxaa laga wadaa? Alxasa waa qururaxa, waa dhagaxda yaryarka. Qofkii taabta laguyuu sameeyey baa muxuu ku taabanayaa qofka? Lahw waay, cabath waay. Marka inaad moobeel ku ciyaarto ama aad dhulka wax ka soo aruurisay qashin iyo wax la mida aad ku falaado ama saacad aad ku falaado, waxaasoo dhan waxay wax u dhimayaan khudbada ajarkaad ka heli lahayd.
وإن فرهانا هذا كفلان فعلا وقولا وفعلا وإن هكتوا أو خطيب كليا دقيسته دعمها الله بطن وحبانا هذا كفلان علمنا هذا لهذا هذا المنكر عرقته ما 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 إنكريسا في الخطبة ما إنكريس ما هي هذه قفي مركو النبي ولي إذا قال أحدكم لصاحبه أنصت إن القف هذا لا يأذى مستراده سو إنكار المنكر ما أدنى مع ذلك أسأل لي لغو يسميه هذا وصل إلى وإن هذا مستو واحد إنكر الله يدي بقول كان إسا والله أعلم صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها جلها ودقها عظيمها ودقيقها يا رب العالمين. كهوما قصبايو إن أتفافسو بلسي الله درتي كفافي.